waxaan soo gaarnay tuulada Eelmuluq oo ka mid ah tuulooyinka dhowra oo hoostaga deegaanka Xaaji Cali. Waxaan u soo socona qiyaastii 30 daqiiqo. Waxaan halkani ku yaala ceel dhererkiisu yahay 328 mitir. Dadka deegaankan ku noolna ma helaan biyo ay cabaan sababo la xiriira ceelkan oo aan shaqeynin. Gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleed Kiir Shabeelle iyo nabadoonka beesha nabadoon Muqtar Axmed Maxamed ayaa kormeer ku yimid, waxaana ay kala sheekaysteen xaaladda ceelkan iyo guud ahaanba deegaanka dadka tuulada. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo dhalinyarada tuulada ayaa waxay uga warbixiyeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe sida uu yahay ceelka tuulada Eelmuluq. oo Shabeellaha Dhexe waxaan ka doonaynaa meel oo bergam hadlehe naag oo foolahaysa ee bergam hadlehe suulidda u dhibaatoon aan waxaan bergam hadle u qaadnaa bergam hadle aal xabar dhibaatadaasu waana haysaa 150 kilometer camal dhul camal ahoo sida xamara aad aalka kan looga soo aroora marka bergam hadlehe intaasoo dhanna ama waa dad ama waa duuyo waxaa u oomaan u baaba'nay taasama qalka u shaqaysii haynaa ceelkan ceel lamida oo ku dhirra watankan ma yaallo wuxuu qodanyaa 320 mitir water levelkiisu waxa waaye 240 bambooyinka oo ceelasha lagu cabo oo watankana Shabeellaha Dhexe ceelkan wax kama taraan ceel lamida waxaa watankan uga yaalo aqaano xiin dheer ceel lamida haa jira oo 270 mitir qoda waxaan hay-adaha samafalka oo wax inaan noo qabtin iyo dowladda Kiir Shabeelle iyo dowladda Dhexe ugu sii hayna oo wax qabadkas ugu hayno qalabkay ugu talagalayaan inuu 320 mitir ceelkan yahay ceelamilu waa laga jaban yahay ilaa 40 kilometer ayaa ugu yar halka biyo laga heli karo dadku biyo keeni karin biyo ma keeni karo waxaan codsanaynaa maamulka Kiir Shabeelle ilaa dowladda Dhexe ilaa hay-adaha loo qabtiyo kuwa samafalka caalamiga inay si degdeg ah inoogu soo gaaraan nabadoon Muqtar Axmed Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada haysata dadka ku nool tuulada Eelmuluq, waxaana uu sheegay in ay u baahan yihiin in lala soo gaaro gargaar degdega, isaga oo carabka ku adkeeyay in biyaha ay qayb ka yihiin nolosha aadanaha. Nolosha sideeda waxaa waaye nolosha waxaa ugu horreeya waa biyo. Dadkaas in biyo aysan meesha biyahana jira nool ma jirto. Wadankan wuxuu leeyahay dowlad dhexe, wuxuu leeyahay dowlad goboleed uu leeyahay, waxaa jira hay-adaha samafalka qaramada midoobayaanka jacayl carabka jira. waxaan u sheegaynaa ceelasha ku yaalla 3 ceel Bursasheekh iyo Eelmuluq iyo Alxar inay wada hadlaysan yihiin. dadka deegaankan jooga xataa wasaqaad meelaan biyo caba xataa wallaahi hay-adaha samafalka waxaan u sheegaynaa oo ku hoolan ceelasha inay sameeyaan oo dayactiraan in ceelashan si taqsiir loogu soo gaarsiiyo dadkan sayn u baabin. waxaan kaloo sheegaa meelahan ma laha waxbarasho, ma laha caafimaadna ma laha. waxaan labaa meeshaan maamula jiro dowlad goboleed Kiir Shabeelle ayaa jirto, waxaa rabaa in la helo MCH nolosh tuulo kasta laga rabaa MCH la helo, waxaa rabaa in la helo waxbarasho, in la helo ceel biyo nadiif in la rabaa. dhulkaana haddaan ku daro waa amni, waa nabad, waa barwaaqo, wax calaado ma jiraan, wax jooga ma jiraan. in la yimaado waxaa loo sameyn rabaa dadka adeega loo baahan loo sameyn karaa waana maasinti. Gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Kiir Shabeelle Cabdullaahi Shitaawe ayaa ugu baaqay dadka ku abtirsada dowlad goboleedka Kiir Shabeelle, dowladda Dhexe iyo dowladda Kiir Shabeellaba inay caawiyaan dadka ku nool tuulada Eelmuluq iyo agagaarkeeda, isla markaasina ay u dayactiraan ceelkan dhererkiisu yahay 328 mitir oo aan xilligani shaqayn. biyo la'aan, caafimaad darro, waxbarasho la'aan. marka waxaan soo jeedinayaa dadka u dhashay deegaankaas ha noqdaano